qaybtan waxaan uga hadli doonaa 4 mawduuc ee ugu muhiimsan. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa jeermisyada ku dhici kara makaanka taranka. Kadib waxaan ka hadli doonaa cilaaqaadyada wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsanayn. Waxaan kale oo aan dhowr eray ka dhihi doonaa jirdhisnaanta iyo nafaqada. Ugu dambeyntii waxaan ka hadli doonaa kansarka naasaha iyo qaybta hore ee minka dumarka. Jeermisyada lagu kala qaado galmada. Jeermisyo badan waxaa sababa bakteeriya iyo fayrasyo. Aad ayay ugu yar yihiin inaan indhaheena ku aragno. Waqti hore waxaan ka hadalnay unugyo iyo sida aan ugu samaysanahay unugyo badan. Bakteeriyadu waa hal unug. Jeermisyaduna waaba ay sii yaryar yihiin. Waxayna u baahan yihiin in ay unugyo kale gudahooda galaan si ay u tarmaan. Bakteeriyadana ayay xitaa qaadsiin karaan. Waxaa jira in ka badan 1 milyan oo ah noocyo kala duwan bakteeriya iyo fayrasyo. Badankuba nama waxyeelayaan. Runtii waxaa jirkeena ku jira bakteeriya badan oo fiican, taas oo na badbaadin karta nagana caawin karta dheefshiidka. Laakiin waxaa jirta bakteeriya xun oo aanay ahayn in ay gudaheena ku jirto. Wayna bushi karaan markay qabadsiiyaan. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado in daawada qalajisadu ay dili karto bakteeriyada. Laakiin jeermiska aan la dili karin. Noocyo badan oo kala duwan oo bakteeriyada iyo jeermiska ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan qof ugu faafi kara, qabadsiin kara xubnaha kala duwan oo jirka ka mid ah. Qaar ka mid ah bakteeriya iyo virus ayaa ka faafi kara istaabashada farjiga. Waxaana loogu yeeraa cudurrada lagu kala qaado galmada. Badanaaba waxaa looga hortagi karaa wax loo dhexaysiiyo xubnaha cawrada sida kondhomka oo kale. Cudurrada lagu kala qaado galmada way dhici kartaa inay sababaan ama aysan sababin ifaafalo. Xitaa haddii aadan ifaafalo aysan jirin, waxaa dhici karta inuu takhtarkaaga kaa baaro qaar ka mid ah jeermisyada xilliga baaritaan caafimaad. Baaritaanadan waxaa laga qaadi karaa dhiigga, kaadida, ama tijaabo laga qaadi gudaha vagina. Qaar ka mid ah jeermiska bakteeriyada, chlamydia iyo jabtada waxaa lagu daweyn karaa daawada antibiyootikada. Haddii aan la daweyn, waxay haar u yeeli karaan xubinta taranka haweeneyda, waxaana ku adkaan karta inay uur qaado. Haweeney jeermis qaaday badanaaba ifaafalo ma lahan. Haddii ay ifaafalo leedahay, waxaa ka mid noqon kara dareer aan caadi ahayn oo ka yimaada vaginal, calool xanuun, ama xanuun marka ay kaadinayso. Jeermiska bakteeriyada ee kale sida waraabowga waxa uu sababi karaa dhimasho ama inuu dhaawac joogto ah u geysto ilmaha aan weli dhalan haddii aan la daweyn hooyada qaaday. Cudurrada galmada laguma kala qaado oo dhan kama faafan galmo. Tusaale ahaan, HIV-gu waa jeermiska faafa dhiigga iyo dareenyaasha kale ee jirka. Qof kasta ayuu ku dhici karaa HIV-gu haddii uu galmado lamana qabo, ama siyaabo kale, sida in ay ku muddo cirbad qof sida ah dhiiggiisu ku yaal. HIV-ga kama qaadi kartid taabasho, habsiin, ama shumis qof qaba HIV-ga. Dawo ma leh HIV-gu, taas micnaheedu waxa uu yahay qofka qaada HIV-gu wuxuu qabi doonaa weligii. Laakiin waxaa jira daawooyin caadadin kara si uusan qofka AIDS-ku ugu noqon. AIDS-ku wuxuu dhashaa markii uu HIV-gu jilciyo nimaadka difaaca.
nimaadka difaacu wuxuu jirka ka caawiyaa la dagaalanka cudurrada. Waxaa ka mid ah ifaafalada AIDS-ka, qandho, tabardari, hoos u dhac culayska iyo awoodda iska difaacidda cudurrada. Barashada cudurrada galmada lagu kala qaado waa muhiim, si aad u ogaatid qaabka ay saameyn ugu yeeshaan jirkaaga, sida lagu daweyn karo iyo sida looga hortagi karo. cilaaqaadyada wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsaneyn. Annagoo dhan in si sharaf leh inoola dhaqmo ayaan xaq u leenahay. Cilaaqaadyada wanaagsani waxay ku salaysan yihiin xushmad loo siman yahay, iyadoo oo qof walba uu qiimeynayo qofka kale. Dhisidda cilaaqaadyada wanaagsani waxa ay qaadanaysaa waqti iyo dadaal. Waxa kale oo ay qaadanaysaa is-aaminid, taakulayn iyo wada dadaal wanaagsan. Tirirka qoyska waa astaan dabeecad xadgudub oo uu isticmaalo hal lamaane si awood ah ugu cadaadiyo lamaanaha kale. Xadgudubkan waxa uu noqon karaa jir ahaan, sida wax ku dhufasho ama u diidid daryeel caafimaad, galmo, sida galmo qasab ah, niyad ahaan, sida aflagaado joogto ah, dhaqaale ahaan, lacag hor istaagid, ama maskax ahaan, sida hanjabaad, waxyeelo ama cabsigelin. Arrimaha dirirka qoyska badanaabu waa ninka midka u xadgudba haweenayda. Noocan xadgudubka haweenku waxa uu ka dhacayay caalamka oo dhan, dhammaan taariikhda oo dhan. Caadi ayuuna ka yahay meelo ka mid ah dunida. Hase ahaatee, muddo ka badan 30 sano, waxa uu dembi ahaan uga qeexnaa gudaha Maraykanka. Dadka soo gala Maraykanka waa inay fahmaan xushmeeyaan sharciga waddankooda cusub. Haddii xadgudbuhu dembiga dirirta qoyska lagu xukumo gudaha Maraykanka, waxaa dhici karta in la tarxiilo, taas oo ku xiran heerka sharciga uu waddanka ku joogo iyo dembiga uu galay inta uu la eg yahay. Qaladkan marnaba haweenaydu ma lahan, waa falfalkiisa waxa halista geliyey ninka. Way ku adkaan kartaa haweenaydu inay soo sheegto xadgudubyada cilaaqaadka. Haddii aad tahay dhibane dirirka qoyska, wac 911 haddii aad dhibaato degdeg ah ku jirto. Caawinaad weydiiso qof aad ku kalsoon tahay. Waxa kale oo aad caawinaad u soo wici kartaa takhtarka ee arrimaha dirirka qoyska. Nambarkoodu waa 1800 SAFE oo ah 1800 799 7233. Qadku wuxuu leeyahay turjumaano haddii aadan ku hadlin Ingiriiska. Waxaa muhiim ah inaad xasuusato ilaaliso ammaankaaga iyo kan carruurtaadaba. Dirirka qoysku waxay dhalin kartaa caafimaad daro. Haweenayda dhaawac ayaa ka soo gaari kara dilaanka, waxaana ku dhici kara xanuuno joogto ah, dhibaatooyin caloosha ah, cudurrada galmada lagu kala qaado, iyo dhibaatooyin inta ay uurka leedahay. Waxaa kaloo la soo gudboonaan kara qalbijab iyo baqtin. Takhtarkaaga wac haddii aad isku aragtid arrimahan. Jir dhisnaanta iyo nafaqada. Dhaqdhaqaaqa joogtada ah oo jirka ahi waxay ka hortagi kartaa miisaan koror aan caafimaad lahayn iyo hoos u dhac halista cudurrada badan, oo ay ku jiraan cudurrada wadnaha, dhiigkarka, macaanka, iyo kansarada qaarkood. Gudaha Maraykanka waxaa dhici karta inaanu lahayn dhaqdhaqaaq jir ahaaneed oo nagu filan haddii aanan qorshayn. Laakiin
waxaa jiro siyaabo badan oo aad noloshaada ugu tari kartid dhaqdhaqaaq jirka. Tusaale ahaan, socod ayaad aadi kartaa kadib markaad cunto cuntid, si firfircooni ahi carruurta ula ciyaar, ama guriga jimicsi ku sameey. Sidoo kale, cunada samayn ayay ku yeelan kartaa caafimaadkaada. Caafimaad wanaag dartii, cun miraha, khudradda, galleyda, hilibka jiirka ah ama kalluunka, iyo caanaha dufanka ku yaryahay. Cunidda farmaajada badan, saliidda, cusbada, iyo sokor waxay sababi karaan caafimaad daro, sida cudurrada wadnaha, macaanka, iyo dhiig-karka. Baaritaanka kansarka. Wuxuu ku dhici karaa ku dhowaan qayb kasta oo jirka ka mid ah. Kansaro badan ma jiraan baaritaano joogto ah oo qaban kara dhaqso. Nasiib wanaag, labada kansar ee badanaaba dumarka saameeya, kansarka naasaha iyo qaybta hore ee minka, waxaa jiro baaritaano dhaqso u qaban karo kansaradan. Fursadaha ugu wanaagsan oo lagu daweyn karo kansarka waa in la qabto goor hore. Baaritaanku waa raadinta cudurka intaysan ifaafalo jirin. Haddii qof kansar qabo, takhtarka aado kadib markay ifaafilooyinku isku aragto, daaweyntu way ka sii adkaanaysaa. Daaweyntu way ka sii adkaatay. Daaweyntu way ka sii adag tahay maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu faafay kansarku. Kansarku naasuhu waa kansarka mararka qaar u badan dumarka, waana la kala dhaxlaa, laakiin inta badan way adag tahay in la sheego sababta kansarka naasaha uu qofka ugu dhacay. Inaan nahay dumar keliya ayaa siyaadinaysa halista aan inugu dhaco annaga. Si kasta ha ahaatee, waxaa jiro siyaabo kale aan samayn karno si aan u dhinno fursadaheena ah inuu nagu dhaco kansarku naasuhu. Tusaale ahaan, inaad xad-dhaaf u cayilin iyo inaad hesho jimicsi kugu filan waxay kaa caawin kartaa hoos u dhicigga halistaas. Goorta baaritaanka jirka, waxaa suurtagal ah inay takhtaradu isticmaasho gacmaheeda si ay u raadiso dareenka burqo aan caadi ahayn ama isbeddel kale oo naasaha ah. Sida ugu wanaagsan oo kansarka naasaha lagu qaban karo dhaqso waa baaritaan la yiraahdo raajada naasaha, taas oo Ingiriiska lagu yiraa mammogram. Mammogram waa raajo loogu talagalay naasaha. Naasaha waxaa lagu xiraa mashiin si raajo looga qaado. Raajadu waxay soo saaraysaa gudaha naasaha iyo haddii ay jiraan isbeddelo noqon kara kansar. Iyada oo ku xiran da'da haweeneyda iyo halis qabitaan kansarka naasaha, takhtarka ayaa kala talin doona goorta ay inay raajo naasaha isa saarto. Badanaaba haweeneydu waa inay bilowdaa raajada naasaha markay 50 sano gaarto, halkaana ka sii wado oo ay iska qaado 2 sano hal mar. Iska qaadidda mammogramka dhaqso ayay u qaban kartaa kansarka, badbaadin kartaa naftaada. Haddana aan ka wada hadalno kansarka ku dhaca afka makaanka, oo Ingiriiska lagu yiraahdo cervical cancer. Makaanka afkiisa waa sida dabool oo kale oo u dhaxeeya vagina iyo ilmagaleenka. Bartamaha ayay dalool yar ku leedahay, taas oo ah mareenka u dhaxeeya vagina iyo ilmagaleenka. Kansarada qaybta hore ee minka badankooduba jeermis ayaa sababa la yiraahdo HPV, kaas oo ka faafa istaabashada xubnaha cawrada. Fayraskan waa mid aad loogu badan yahay,
oo sida badan aan noqon cudur. Laakiin dumar qaarkood oo uu ku dhaco fayraskani waxaa ku dhici kara kansarka qaybta hore ee minka. Hadda waxaa jira tallaalo HPV oo hortegi kara kansarka qaybta hore ee minka. Baaritaanada dheecaanka qaadida makaanka oo Ingiriiska lagu yiraahdo pap test ama pap smear dhaqso ayaa lagu ogaan karaa kansarka qaybta hore ee minka, xitaa intaysan unugyadu isu beddelin kansar. Tani waxaa qayb ka ah in unugyo laga soo qaado minka afkiisa si loo eego inaysan caadi ahayn iyo in kale. Dhakhtarku wuxuu aalad gelin doonaa vagina si ay buraash khafiif ah ula gaadhto minka afkiisa. Badanaaba haweeneydu waa inay bilowdaa pap tests marka 21 jir ku dhowdahay ana ay halkaas ka sii wado oo ay iska qaado 2 sano ilaa 3 sanaba mar. Baaritaanka waxaa dhici karta inuu adag yahay amaba uusan suurtagal ahayn haddii ay haweeneydu martay gudniinka fircooniga ah ama GFA kaas oo ka dhigay mareenka vagina mid aad u yar. Haddii ay arrintu sidaa tahay, aalad ka yar ayaa la isticmaali karaa ama baaritaankan dib ayaa loo dhigi karaa inta ay haarta dib loogu furayo, sida dhalmada kadib. Dumarka qaar ka mid ah dhib ayay ka dareemaan baaritaanka dheecaanka qaadida makaanka, laakiin badanaaba xanuun ma laha. Baaritaanka dheecaan qaadida makaanku kansarka ayaa dhaqso looga ogaan karaa oo u badbaadin karaa naftaada. Haddii aydan haysan caymis, waxaad ogaan kartaa inaad xaq u leedahay baaritaanka naasaha oo bilaash ah ama raqiis ah ama pap tests. Haddii aad internet haysatid, tag website-ka si aad dhakhtar ugu heshid gobolkaaga. runtii cudurkaas markaa maqalna anaga fikradda ku saabsan maajgaraamka markaa maqalnay oo macnaha daraasadiisana la siiyey baqdin aad ah ayaana gashay. marka waxaa naloo sheegay oo macnaha nala ku dhiirigeliyey inaan isbaarno, wuxuuna ku dhacaa nala ku yiri qaasatan dumarka naasaha kaga dhaca cudurkaas. daaweyntiisuna waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa. qofka marka haddii uusan macnaha wax uusan sameynin ka hortaga oo macnaha uusan dhaqaatiirta iyo caafimaadkiisa uusan ogaanin, waxaa dhici karta in xibnihiisa qaar muhiima oo ku waayo meeshaas. marka intii aad xibnahaada ku weyn wax dhibaato ma jiraan waa inaad isbaartaa insha Allah.